tan iyo markii ay meesha ka baxday dawladdii dhexe ee dalkaasi Soomaaliya ayaa Soomaali badan waxay ka hayaameen dalkoogii hooyo iyagoo u qaxay dalka dibadiisa. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibadiisa ayaa loo yaqaanaa qurbajoog. Qurbajoogtuna waxay kaalin muhiim ah kaga jirtaa guud ahaanba horumarka kala duwan ee ka socda dalkii hooyo 20-kii sano ee ugu dambeeyey. Qurbajoogta Soomaaliland waxay si weyn uga qayb qaadanayeen barnaamijyo kala duwan iyo mashaariic ay ka fulinayaan deegaanada ay ka soo jeedaan ee ku yaalla guud ahaanba Soomaaliland. Mashaariicaas iyo barnaamijyadaasi horumarka ku salaysan ee ay fulinayaan qurbajoogtu ayaa isugu jira waxbarashada, caafimaadka, dabcan ceelal kala duwan ayay qurbajoogtu u qodaan dadka deegaanadooda si ay biyaha uga cabaan, iyo sidoo kale inay qurbajoogtu ay gacan qabtaan eheladooda iyo qaraabadooda ku dhaqan guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Haddaba qurbajoogtu intii ay dalka dibadiisa ku maqnaayeen waxay door muhiim ah ka ciyaarayeen sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadkooga, dalkooga, iyaga oona siyaabo kala duwan howlahaasi u fulinaya. Qurbajoogta iyo qulqulchoogta ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay samaynayeen xidhiidho kala duwan oo ku tacalluqa sidii bal iskaashi muhiima loo wada yeelan lahaa. Haddaba magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal waxaa ka dhacday munaasabad ay soo qaban qaabisay mid ka mid ah beelaha deegaanka kuwa gobolkani Awdal, iyadoona ujeeddada munaasabadaasi ahayd sidii loogu mahad celin lahaa qurbajoogta beeshaasi oo iyagu si weyn uga qayb qaatay horumarka iyo sidoo kale baahiyaadka aasaasiga ah ee bulshada deegaanada ay qurbajoogtu ka soo jeedaan. Munaasabaddani ayaa kulmisay haldoor, dhallinyaro, aqoonyahan, salaadiin, cuqaal qurbajoog, kuwaasoo si weyn ugu mahad celinaya qurbajoogta deegaanadaasi ka soo jeeda, ugana mahad celiyeen fulinta mashaariicaha kala duwan ee ay qurbajoogtu deegaanadooda ay ka geysteen. Munaasabaddaasi ayaa ugu horreyntii wax hadal ka soo jeediyey Suldaan Xasan Xadi Baadi oo ka mid a salaadiinta ugu facaweyn gobolkani Awdal ahna suldaanka beeshaasi, isagoo u mahad celiyay qurbajoogtana waxa uu tilmaamay: qoladaa dibadda ee haddii la yidhaahdo qurbajoogta la yidhaahdo waxay qabteen in badan baa sheegtay, hadday ceelal tahay, hadday la yidhaahdo walaalka ah furi tahay, hadday tahay aqal la dhiso, hadday tahay haddii la yidhaahdo dhakhtar la dhisay, dhan walba waa laga taabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan leenahay Allaha koriyo, Allaha koolkooliyo, waafaqadana Allahay noo hagaajiyo insha allahu, inta dibaddiiyo inta halka joogtaba Ilaahay muwaafaqada ha inoo hagaajo. Waxay qabataa inta guduhuna wax badan oo haddii la yidhaahdo dadka dhexdiisa iyo dalka dhexdiisa waxaa ka badan bil kasta oo joognaba ama mawlaxaa la bixiyaa ama mad baa la bixiyaa. Sidaan ugu ducaynayno haynoogu soo duceeyaan, sidaan ugu mahadnaqayno haynoogu soo mahadnaqaan lafteeda. Qoladaana intaasaa ku codsanaynaa. Dhanka kale iyaguna wax hadalkaas ka daba qaatay cuqaasha, waxgaradka, iyo sidoo kale qurbajoogta deegaankani ka soo jeeda. Run ahaantii lama qarin karo in loo mahadnaqo dadkii ka tirsanaa beesha Axmed Yuunis ee qurbajoogga ahaa ee ku dadaalay mashaariicdan inay fuliyaan. Mana aha faan maaha, wax kalena ugama jeedno, laakiin Ilaahay uma mahadnaqo ninkaan qofkii wax qabtay, waad mahadsan tahay aanan odhan. Waxaan u mahadnaqaynaa annagoo ku tartangelinayna ama ku dhiirigelinayna, waxaan u mahadnaqaynaa qurbajoogtii mashaariicda iyo kuwa kale fuliyey. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa kuwii iyaguna taayirada ahaa ee gudaha joogay ama gaadiida ku deeqaan ama cagtaa ka socdaan ee ama haween lahaa ama rag lahaa ama dhallinyaro lahaa ama culimo lahaa ama odayaal lahaa ee dhammaantood xagga dambe ka riixayeyna, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxa weeye horta dhammaantiid meel kastaba joogo oo wax kasta ku magacaado waad mahadsantihiin. Kuwa dibadda way mahadsan yihiin, kuwa dalka joogana way mahadsan yihiin. Runtii hawshu waxaad moodaa
dibadda iyo dalka dalka ay ku dhibaato badan tahay dhibaatada manta talka taalay oo ugu horeysa magaha iyo masaybooda oo moodo ummadaba inay caam yeeshay kolkaad ectorian baahiyaha dhulka joogto kolkaad aragto dadka qolqol joogto kuwa la iyo samaha hawl aad u badan bay hayaan iyaguna ma aasan yihiin aan harumarkeena wuxuu ku xidnaanaya awood dhaqaale wuxuu ku xidnaanaya awood aqoon yahan wuxuu ku xidnaanaya awood juqraafi ayuu ku xidnaanaya awood dadbadi ayuu ku xidnaanaya sidoo kale waxaa jirta ururka haweenka Axmed oo doonaya inuu daboolo baahiyaha aasaasiga ah ee beesha ka dhex jirta si uu u daboolo dadka baahan oo isagu uga soo qaado jeebkaaga waxa ku jira haddii aad tahay guul dhalinyaro oo jaamacadda dhigta oo biniinkaaga waanu ku xisaabtamaynaa haddii aad tahay oday dhaqameed waanu ku xisaabtanaynaa jeebkaaga waxa ku jira si kastaba ha ahaatee munaasabadani ayaa waxay ahayd mid nooceeda tii ugu horreysay lagu qabto guud ahaanba gobolka awdal isla mar ahaantaasna lagu xusayo kaalinta qurbajoog ay kaga jiraan doorka bulsho horumarineed ee ka jira guud ahaanba gobolkani awdal waa nuux kadiya telefishinka caalamiga Star Buurama.